ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka uga fuliyay deegaanada Tawakal Daarusalaam, Shaam Gare iyo deegaanka kale oo hoosaga degmada Awdheegar, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ee howlgalka Horkaciisa ayaa sheegay in howlgalka ku bartilmaameedsadeen saldhig ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana dadka lacago uga qaadi jireen. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay weli ku sugan yihiin. Gobolka Shabeellada Hoose, ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada Shabeelle iyo Jubbada Hoose. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.